waxa uu ahaa mid geysan jira dilal foolxumo badan laga soo bilaabo 7 Agoosto ilaa 10 Sebteembar 1888. Jack the Ripper waa dilaa caan ah ahna mid ilaa hadda aan wejigiisa la aqoonsan. waxa uu ahaa mid qorshayaashiisa ku wareeriyay booliska. dadkii uu dilay waxa uu badnaa dumar, kuwaas oo ahaa kuwo ka ganacsada jirkooda. waxaa la sheegaa 11 qof oo dumar ah inuu dilay, balse 5 ka mid ah ayaa la xaqiijiyay. intooda badan ma uusan u sameyn wax naxariis ah. qaar ka mid ah waxa uu kala baxay keliyahooda, halka qaar kalena uu kurka ka gooyay. halkani waa Maashiil. kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Jack the Ripper. sanadku waa 1888. magaalada London waxay xilligaas ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan dunida. waxay hooy u ahayd tiro badan oo dad muhaajiriin ah, kuwaas oo raadinaya nolol. waxaa ka dhisanaa dhismayaasha xilligan ka dhisan dalka Hindiya oo kale. dadka cusub ee imaaday magaalada iyo dadkii ku dhashayba dhexdooda kama imaanin wax isqabqabsi ah ama cunsurnimo. waqtiyadaas magaalada London waxaa ka jiray rabshado badan, dambiyada iyo dilalkuna waxay ka ahaayeen wax caadi ah. nolosha noocan ah, Jack the Ripper waxay u fududeysay inuu noqdo dilaa qarsoon, marnamana aysan suurtagal ahayn in la ogaado shakhsiyadiisa. Jack the Ripper waxaa la rumaysan yahay inuu geystay wax ka badan 11 dil oo kala duwan, balse ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay 5 dil, kuwaasoo dhammaantood dumar ahaa, waxayna kulligooda ahaayeen kuwo ka ganacsada jirkooda. warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay wareysteen wax ka badan 1,000 qofood si ay dilaaga wax uga ogaadaan, balse ma jirin cid garan kartay ama xog haysay qofka uu yahay dilaaga. sidaas si la mid ah, booliska ayaa soo xirxiray dad aad u far badan, waxayna wadooyinka dhigeen ciidamo 24 saacba ilaaliya oo dabagal ku haya dilaagan qarsoon. balse Jack waxa uu u muuqday mid dhammaantood ka wada baxsada. miyuu ahaa dhakhtar, mise ganacsade, ama nin mutacallim ah oo wax bartay? midda ugu yaabka badan ayaa ah in booliska loo soo diray warqad ka socotay dilaaga qarsoon ee Jack the Ripper. warqadani waxaa ku qornaa hadallo jees-jees ah iyo qorshayaasha uu fulin rabo iyo weliba dadka uu dili rabo. 16 Oktoobar 1988, nin uu magaciisu ahaa George Lass ayaa waxaa soo gaartay fariin ka socotay dilaaga qarsoon. ninkani waxa uu madax u ahaa kooxo ganacsato ah, kuwaas oo doonayay inay gartaan cidda uu dilaagu yahay. fariinta loo soo diray ninkan waxay ka koobnayd warqad yar iyo keli bini aadam. kelidani waxaa lahayd qof dumar ah oo uu dilaagu markaa soo dilay. dilaagu waxa uu warqaddu ku muujinayay in haddii kooxdan ganacsatada ah ay soo dabagalaan, inuu isaguna u dili doono qaab ka baxsan bini'aadinimada. sidoo kale dilaagu waxa uu warqadda ku sheegay in haaf ka mid ah kelida inuu cunay. Jack waxa uu ahaa mid xirta dhar ka duwan dharka ay xirtaan dilaayaasha kale. waxa uu xiran jiray jaakada uu dharkeedu gaarayo ilaa jilbaha iyo koofi dheer. asal ahaan magaca Jack the Ripper waxa uu ka imaaday warqadii aan soo sheegnay ee uu qoray dilaaga. ilaa hadda ma jirto cid aqoonsatay qofka uu yahay dilaaga, balse waxaa jira 4 qof oo looga shakisan yahay inuu yahay dilaaga. 4taas qof waxa ay kala yihiin Albert Victor, Joseph Barnett, Aaron Kaminsky iyo Francis Templeton. 4taas qof waa kuwa looga shakisan yahay inuu yahay dilaaga, balse ninka saddexaad, Aaron Kaminsky, ayaa lagu tuhumayaa inuu yahay dilaaga. sababtu waa mid ka mid ah meedyada uu dilay dilaaga in laga helay DNA. kadib markii la baaray DNA-ga ayaa lagu ogaaday in dilaagu u badan yahay Aaron Kaminsky, ahna muhaajir timajaro ah. soo bandhigidda cidda uu yahay dilaaga waxay socotaa wax ka badan 1 qarni. ilaa hadda warbixin sax oo ku saabsan qofka uu yahay dilaaga lama hayo, balse Aaron Kaminsky ayaa ah kan ugu soo dhow. qisada ninkan waxaa laga sameeyay filmo badan aan la soo koobi karin, kuwaas oo dhammaantood la soo daayay wixii ka horreeyay 2018. Jack the Ripper.